magaalada bacaadweyn ee gobolka mudug waxaa saakay si buuxda ula wareegay ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka kuwaasuu al-shabaab ka saaray magaaladaasi al-shabaab ayaa la sheegay markii ay ogaadeen in ciidamada dowladda ay ku wajahan yihiin magaaladaasi ayaa go-aansaday inay isaga baxaan deegaankaasi ayagoo wax dagaal ahaan la gelin ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka saraakiisha ciidamada xooga dalka ayaa shabeelle u sheegay in al-shabaab ay isaga baxeen magaaladaasi saakay aroortii waxaana saakay halkaasi ku sugan ciidamada huwanta deegaanada qaar ayaa waxaa la tilmaamay inay ka dhaceen iska horimaad kooban oo labada dhinac dhex maray mana jirto khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi ayuu sirkaal ka tirsan ciidamada xooga dalka shabeelle sidaasi uu xaqiijiyey sidaasi si la mid ah shalay galinkii dambe ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanka qodqod oo hoostaga magaalada camaara eyo koonfurta gobolka mudug kadib markii dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo al-shabaab sanado ay maamulayeen inkastoo markii dambana ay u gurmadeen ciidamada xoogga dalka sidaasina al-shabaab looga farmaroojiya degaankaasi ku dooro xirmada bilaha nlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban kushuba doolar oo keliya oo hel nmtd da internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah ku dooro xirmada bilaha unlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shio toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahgb